Waayana. Inteen toban sano kuli arlada tagtada soco. Hello, assalamu alaikum asxaabtayda Facebook. Maxaa la hayaa? Hala. Hibaaq meeda aan soo qabtay hibaaqe. Ambistaa ku geeraal buur, ambataa ku geeraal amba gabay soo tiri. Waxaad ogaataa. Daahir calaysu inaanu cidna waxba ka qaadin. Adeer aniga horta shakhsi baan waxba adiga qaadi kartaa ma jirto. Ama waala amba miir qabo. Nin waala tolkiiba u miir qaba hore loo oran jiray. Adeer adiga horta dadkii nimi. Odigaagan weyn. Talo hibaaq ma la hayaa. Cabdiraxmaan muxuu qoto-qotan kugu soo xasuustay? Walaal qoto-qotanku way soo socotaa insha Allah. Dhawaan baan soo dhigaynaa. Talo hibaaq meeda. Waa kan saaxiib imika koorka caadiga ma isla ka soo garaac. Laakiin waan ku hayaa. Caadiga ban ka soo garaacay saaxiib. Saaxiibe. Iwar. Fadmahaysanoo. Alxamdulillaah. Taa aan ku raadinayno. Daayir dirti baan soo noqotay. Soo kuma raadinay. Wallahi daahir dirti baan soo noqday saaxiib. Ninka aniga wiiga yaabiyey wallahi billahi. Wax kale ma kulama yaabina duqonimadii saan kula yaabay anuu. Soma. Duqonimadu way kala wanaagsan tahay. Duqonimo waxaan ku hori. Ay ximaarnima ku jirto weyatiisu. Wuxuu yiri Shaafici. Maxaad ugu jawaabisaa dadka waalan buu ku jiraa. Walaal dadka waalan haduu ku jiro. Horta anuu maanta mid baan dadka oranaya. Soomaali Maxamedey. Daahir cali subxita qof ay meel iska soo galaan ay qaraabo yihiin aan uga ashkatoone ma haystaan. Qof ay qaraabo yihiin oo qabsada miya la waay? Magaca reerkiisa qof ku aftirsada miya la waay? Ilaa ninkii waalan tolkiiba u miir qaba baa la yidhi. Saaxiib, qofku markuu waalan yahay haadhe waa la qabtaa ku dhow waa la xirxidhaa. Laakiin ninkani waa waalida dhaqanto maryaha u qasaalan. Soma waalid hagaagsan yahay qalbiga ka xanuunsanayo eheliya asxaab. Qofka duu qalbiga ka xanuunsanayo eheliya asxaabtoona ma qabato cidna ilaahina kama xishoodo aadamana kama xishoodo. Marka ninkaasi anuu saaxiib waxaan leeyahay gurigii anuu wax kalba ka dooni mayna anuga horta saaxiib ya qaadahay hee saaxiib qaali anuu aniga waxaan leeyahay ma taqaana niyo heedhe waxaan leeyahay in adero qalbigaaga ka buko xanuunso hadduu doono qalbiguba ha ku jabo qalbi jabiyo qaracan kugu dhacay inaan kaa yar anigu taageero number one baan ahay isaga xaaskiisa waan taageersanay waa fanaankayagii waanu taageernaa waanu jecelnahay muqdisho noogu jira marka inaan kaa yar naadara maan si ilaahay qawaacib kugu ridi oo ilaahay waxaanu kaaga haddaad daysana ilaahay dambiyada hore aad gasho kuda fadii kale ilaahay qawaacib samada kaaga soo rid ha wallahi saaxiib aamiin baanu leenahay waxaan u sheegayaayo kale anaga waa fanaan kaliya tan ku xisaabtano oo muqdisho noogu jira maxay ahayd dadnimada siyo dhaqankiisa iyo wanaagiisa intaba aanu ka helay dumaashiyada farxiyana waxaan leenahay dumaasho horta anagu aqoon kuma lahayn isma naqaano balse bartaasaan idinka jecel lahay qoyskiina iyo reerkiina bartaasaan ka jecel lahay aad baan horta idin salaamaynaa hawna joojinina cadowgiina alla ha jabiyo cadowgiina haw joojinina daahir baa ka kaway calaamaha ku dhacday aamiin saaxiib anna waxaan leeyahay ma taqaanaa waxaan leeyahay dayax waxba inaadeer niyada iska dil ninka horta wuxuu kugula hadlay waaba dilba laakiin qofka bilaadanka marka hadalhayntiisu badato ee la caayo ee ceebihiisa la raadiyo waa goormo waa markuu caan ka noqdo
qofkan wax ka sheegay ku caaya waqf waxa sameeyay aan keensan karin oo aan sameyn karin oo ku gaari karin oo ku gaari waayo hadaluna kaga soo hadhay marka daahir calaso dhulku galay uska ka soo qaadu doonayay badiisa ha u joojin Soomaalidan inaad argabigood inta xun ba Soomaalidana badan waayo way share gareynayaan wixii bay weydiinayaan way si sad commentiga dad akhriyay daahir calaso way qaaruhu hili kuwaas ma bilaa aqli ba waa bilaa aqli oo Soomaalidan kala hayn oo muslimnimada dan kala hayn oo wanaag dan kala hayn oo xumaanta ay ugu baxday weeyaan kuwana walaal weyn dhidhow yiin oo inu duceynayna Ilaahay soo hadeeyo sax waxa marka kuwaas hadaan si sheer ee ka soo gelinaya ee caydi inta soo galiyo oranaya taa xadal nursoola sheegin oo noocay noocay waa Soomaali dahir cusub kusoo kaasan beerahan kuwaas aba ka soo kaasan beerahan ka commenti ka bixinay oranaya ha waa sida waa sida waa sida dahir cala soo walay bilow adleeshay dabcan sar walaashay kuwaas maare Soomaaliheen maane damqanayn maane damir lahayn war heedha dayax dal nursha reer buu dhistay gabadh buu leeyahay gabadhiisu jecel yahay ilmihiisu jecel yahay uu ku faana xafladuhu u dhigay war heedha meed intaas waxidu ku filnay dayax dal nursha waxaan leeyahay walaal anigu markasta waan ku hambalyeynayaa waan taageersanahay suu reerkiisa u dhaqanayo suu ilmihiisa ugu faraxsan suu gabadhiisa ugu faraxsan yahay suu yaani rag lamidka ee fanaaniinta mid walba luuq buu kasoo jeeda uu ku jiraa waa nin reerkiisa u daacada waa nin gabadhiisa ku faanaya waa nin ilmihiisa ku faanaya halkaa laga helaa waxaana jaalisnimay Soomaaliya maba ku jira Soomaaliya kaas oo kale waana idinkama ha jaalisnimay idinkata waad ka xuntiin waad samaysan kar weyday waa run saaxib dad badan oo dayax dal nursha u soo hilinay Soomaaliya oo reer Soomaaliya ba jiray waxa lagu lahaa iyaga qabiil badan ugu hilinaysan anagu dayax dal nursha qabiil ugu hilin mayno walaaltinimaan ugu hilinayna iyo wanaagan isaga ka aragnay anagoon arkin oo aan la kulmin mar hadana halka wanaagisa ka aragnay way qofka wanaagsan isma qarayo nin aan saacad ku baranaysan kuma baratid bi Soomaalida kuma ahmahada iyo fanaanimadiisa ayaan anagu taageersanahay waa fanaaniintu iyaga dad isku xiga hadan maanta anagu ku hiilin weyno cid kalena uma hiilinayso hadan maanta anagu xumaantiisa gudbino xumaan aanu ka faafina aanu lahayn dadka kalena maxaad moodaysa marka ka faafina falsu barta la iskaga soo dhacay fanaaniinta laga caayo waa fanaaniinta isku midriyaan ismana wanaajiyaan waxa leeyahay fanaaniinta walaalkiina la ceebeynaya la caayo u hiiliya anagu fanaanka si barta uma tagnayna 100 fanaan baan u hiilinay waa isku hiiliya idinka walaala fanaaniina idinka isku cida idinka isku dada anagu ku kasta halka waxa kaga sheegay in ku gubana waxaan raana nabadgelyo Soomaaliye daaya fanaaniinta walaa idinka aad idin haysana fanaaniinta nabadgelyade maxaad ka rabtaan saaxibta ka sii darana waxa weeye ma taqaana iminka haddii qof fanaana ku taahdo ninkaas inaan ka yar u dhali karo maxaad daba dhigo ka rabaa wuxuu ku oranayaa maya taahir xalso badi salaama qab taahir xalso qofku soo hada qaado uu baay wuu hoogay waa sidan halla hadina taxdar sumxayd ka galay warday xadal mushwa fanaankaygi oo aanu jecelnahay oo aanu dibkiisa ka damqanayno kii daahir calaso ka baqayay wax kale u yaqaanowna aday liidnimo ku tahay anagu daahir calaso qofka wanaagsan baa la xushmeeyaa oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo laakiin qof waxa la yiri alla ma dhow isma dhowri allana ma dhowro marka daahir calaso anagu ku yahay wax allaale wax agteeda ka yahay qofkun oo dhintay oo aan soomaalinimo jeclayn oo cid jeclayn oo cid wax ku falan oo waxaan ku uri aan wajina cid u dhiganayna wajigi ka gubtay oo ur ayaan u naqaanaa tayax dal rusina wax ka sheegana uma ogolaanayo inta u taqaanay ka badan ma saaxiib sheegaya iskaba yar wax allaale wuxuu sheegay wax allaale wuxuu sheegayna waa wax ka jira ma jiraan waa been abuur wax jira maaha idinkuna dadkiina soo raacay jaalisnimada haysta nin waayay naag saa u jeclaata oo raaliyaya oo iyo ka hadlayo caayaya naag weyday nin saa u jecel kaasan been ahayn oo doonayo ku faanaya ayuun baa caaysan weyday ayaana dayax ayuun baa dayax dal mushaahay marka idu ku taagnaato qoyskan waa qoys dhisan idinka dartiina uma burburay ilaahay idinkii insha Allah saaxib dad waxa la leeyahay anagu dayax dal mushaahay taageer idinka Soomaaliland baa tihiin waxa ku leeyahay ma taqaanaa idinka reer Soomaaliland baa tihiin maxay isaga dadkan iyaga isinkiin xigay war aniga qofka fanaanka baan xiga aniga qofka fanaanka baan la dhashay aniga qofka fanaanka baa walaalkaya abuu waanka walaalkaya fanaanka walaalkaya cidii fanka shaqo ahir iyo
أنا وضد صاحبنا. وش يا صاحب؟ أنا كواس أنا صدقت هيجي أنا ليك وضد كذا قناة إنه أنا ندير إنه أنا أرك كريم. تايا حدا نوش. هرجي سواني ما أنا يا ولا لكن وحاب الله غي يا وين أنا نكون مقدسه كهر تغنو أنا نكون مقدسه أقول تغنو. وليبا وحانو تعالنا هاي قيب تدن بير وايد قوتو قوتو إنا نكون لقنا مقدشو وليبا ديحنا ونا لقلو أنا كسو دوينينو وشاق وشاق صاحب إن شاء الله أدي إلا هيكا ديغو ماركا وحان لانا وارسكو حشود داهير صح يدبع سار ينتو وطان أي وحو ديغان اللون صدين أو واحبا يسلام هايسان وحايد كاذين انتين توبان سنوكو إلي داهيرو أدير أرلا دا تاك تا دا سعو انتو كولتك انتو قاقاي بلعدو أدير أتاك تا دا سعو انتاني بلعدو كولتك والله بلا دكتا أنا هدان داهير على سو هدان حتى تتكن صاحب ميل بالغو دا هستا وحايا هيد حتى شكدا ملكو هلكا قارسي انت لويرو إن لي يرهدو war heeda dayax dalnuurshe waxaad ku sheegay sama maqraatibaad ku ahayd halka u taagnay halka ku arkaysay yaa ku guuri in saa loo daba galay ahayd waaru cid daba gashu waay waaru saaxib saaxib waaru taa wallahi suudkii yaa xayadii buu ilaahay ka qaaday allana kuma soo celiyo malaha adigu in lagu soo celiyana kuma wanaagsanide aadhe toofaa gaari laga saar ku dhe gaari laga saar iyo iimaan baad lahayn wadan xishoonayn oo ilaahay uma distoon ka xishoonaysid inaan ka yar amaan gelinada oo amaasi war أصحابنا حتى يقول لنا إن كير ولا رو أمان جيل وهكاه سو هيك ساكا دقيس كده نيجي تبقى أنت اللي كده إيش كده كوا صلاة عيا وكسي اللي تو ظاهرة ودا ظاهرة وإن كير هذا رو ضد اللي كرتها نجح الشاب أو يا شباب الله هرت أنا ماتش عليهم قف وين أو والد يقول توصل والد كيلة مرنا بين الأفكار كتير بس هذا واحد هاي واحد انتو إيه أخ من نباتي والله بالله وايو أفكار كم سو تاجر هذا القف شرف لطهاي مرنا إيراي حنكو ما يراها هذا القف شرف لطهاي وحاوكو هاللي أنا أفكي سكامي سوا بحن صاحب هذا شرف إيو إنجرنا وشرف خاسان بينها ناقا وصيحي خاسان صاحب بينها ناقا انت نقابة صيحي نيسيد هيدي نفت هذا انت تكو كالسوناتيد أدوو تشيقا قصدا نوكلا وسو تاجن بل داهر على سو هيل طيح دل ورشان وحكا شيء ولي بعد دلتو ميكا بغنا ناقا وصو خبرين العكسة بصو مرساني سو داد كاب عبصاني سو وحكا اللي داير بمين والله هدي وشيقا وحكا سي ناس بيها عارا كل يا ضهي أنا يا كاسو هيا تنين وشاك صاحب أنا يا ميكب كوكو صدرين انتي نقاب جل عيسا يسو سو ردو عربا تشوغا بروفيشنال بيكو تهاي نامي هكي تشوغ تبحتها ايان وقدر لهين يا سيدان ناكتر يا بوكو قرر ادعي مركا دوني صح صح قبصان لها يدقى قبصان لها ها والله بالله تولكي هدي او ارحم ياني وناق لدوني ياني داير على سو تولكي بان وناق لدوني وي قبصان لها ين وي حران لها ين او قلبي او سمين لها يسيدة ايدة ايروري دا وقلقا صاح ملا وفر لها لقا قاد فرق قفقا سوى فرها لقا قاد بمغلق شري ilyaas ega subruu walaalkay qaali aad baan ku salaamayaa waxaad ka mid tahay dadka sida qaar ka u qadariyo u xushmeeyo walaal soo dhaw ilyaas ega subruu taahir dabacaday tir saara kim boo bixisa magaca ya saad allah marka qaar ba marka ku isagoo dayax dad nuurshe ku dhagan meesko waya talo ninkan talo fanaaninta qurbaha joogta nin qulato magtiisana iska bixin leen hadayn fanaaniin nahay nin qulato kugu kaga siiyo meelo waay horta anigu badan waxaan ku qaaday fanaan dabo Soomaaliyeed saaxib dhigay suballa waxaan ku qaaday fanaan dabo Soomaaliyeed inaan bilaash lagu caahi doonin inaan khalad lagu caahi doonin in aan daahir ala soo dib u caahi doonin fanaan dabo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku heesa waan sheegay anuu hadalkan sheegay uu sheegay baan ku wariyay wuxuu riday halkan oo Cabdirixiin daacad leeyda daahir ala soo wa wasiirole buu kulay wasiirole adar adu siirole yahay ilaahay baad de naga ka wii siirkiisi wixiisi oo ilaahay baa ku wiiri bal cid wax ka qaadayn leenahay laakiin
walaye bilaye tole nin weyn inta meel soo istaaga cay iyo wax lagu baay oo laga inaabsaday ka sheekeynaya heerde haa wax isaga laga roona ish nacadaliku nin ragad gabadh afku taaga no gabadh lama caayo war wal asturaaca ee lama caayo markuu gabadha dayaxdo nur shacaayo war waa inantaado kale war waa hooyada kale war waa walaashay kale war waa xaaskaaga kale ninna ma jecel xaaska si lacay inay walaashi lacay inay nintiisa lacay inay gabadhiisa lacay ma ogola marka walaal dumarka waa la asturaa dad nin ragaytay baday xukriyata ku eekow gabadha iska da gabadha yar miskiinada ay reerkeeda dhaqanaysa iska daaniyo ee ninkeeda jecel reerkeeda dhaqanaysa inanta ilmaha yar imi ka dhashay saqiirka baa fala galay wariyaanu kaa cawrine wuxuu qabaa miduu dadka facekeeda hor keeni kari waayey naagtida sabirkeeda shada ma dhanaasa war naagtadu hadday nuuraysay arag leedahay mir waad keenaysa ku xaragoonaysa yaa kugu haysta waad ku xaragoonaysa adugu markaa mida dadka hortooda keeni kari waayey baad qabtaay dayaxow maxaad gabadhaada meelaha keenaysa bisinka qabsada adiga inantaada hodan iyo gabadhaada bisinka haa walaal ayuu manaaska maxay wixii ayuu manaaska saamoon jiray oo xidii soo cunay walaal yaanu jiraa aanu daahire daahir waa ma dhaleysanaa nadi ma dhalo daahir cala suu haduu dhalo inanta yara saqiirka mu aflagaadeey daahir waa ma dhaleys ma dhalo ana cadeeyay sababta ku cadeeyayna waxay tahay haduu uu dhalayo inanta yara saqiirka ay waxa galabsatay aysan jirin mu caayeen no uu damqan lahay kuwiiso kale ka soo qaadi lahay mala hadde waxaan qof ilaahdana ma hadde malaadu saaxiib caadi fuliyowadiisa ma daawan anigu waan daawadaa moogta ambon daawada saaxiibadaan oo yam suu dhikar kuugu ka caawalahay waxaaba igaga daran saaximiyad garanaysa waxaasoo dhan waxa igaga daranba markuu isku diray muxuu ka kacay wuu dagaalka aniga iyo dayax khadarkeeyo buu ku hinaas war waa laba fanaano samdeera oo walaala oo mid walba codkiisu maasha allah aan la heli karin oo waxaan kuri muqdisho usoo baxay marka iyagiina soo isugu diro ma garanaysa ayuu intaa soo qaatay marka aa heesiis yaraana inuu qarxiyo doonaya wuxuu qaatay heesii heblaayo maxay ahay tii kale ubaalkii qaaday intuu heesina wada qaado hortu kulaha saaxiib aniga daahir calaso inuu abwaan yahay umaba qirsanin sababta aan ugu qirsanayn bay ku sheegay daahir waa nin waala nin waalana waxba ma sameeye heesaha waxaan u malaynayaa inuu soo xado wuu iibsadaaiibsiga saaxiib lacag hsta hadduu lacag haysto lacagtiisa ku mashquuli lahaay ilama haynu ninkan in lacag haystee balse dadka ha nabadgeliyo naya walla anigu waxaan isleeyay waa kuwa bilaa sharcigaaya waxaa isku soo saaraya laakiin waxaan leeyahay fanaaniinta soomaaliyana yuu isku kiindiray ninkani wuu waalan yahay wuu xanuunsanayaa wuu buuxa wuu dhaansay calooshaa taagana yuu isku kiindirin oo idinka dhex faa'iideysanin sax yaanu isku kiindiri anaguna saasaan leeyay markaste anaga khadarkiniyuna waa walaalkay dayaxdalnuurshena waa walaalkay way noo sameeyey waa laba fanaanoo reer soomaaliya waa laba fanaanoo qadarin iyo xishmad intaba naga mudan marka waxaan leeyahay daahir adeer fanaaniintan ha isku dirin adeer iska naso weysaysatuko bal inu ilahay ku dami dhaafo maxaa kugu dhacay salaad maxaa wuxuu yihi adduunkaba waxaan ugu jeclay khamrig waxaan u necbaa sali salaad maana odhan kaasayn lahad imankadan kuwa u hiilinay qaar u hiilinay adan hadan ku arko balaaye cas waa ungulihin idinka hadhin baan dabada idinku xiday wata halkaa saaran daaqadaasa ka qaado saaxiibay gacliso dabka iga dhacaye balsuaan fishta soo talaashe inteen toban sano ku wili arlada taagtaada socod daahir dabacdow intuu kula tegin bulaacad iyo waxyaaba lamida mahade fiiste shaashakaygu maanta ismaba leeke aan iska badaay haba dhece nayahay aniga waxaan kuuri saaxib anba afar bu marayaa ii dhegayso anigu saaxib marka fikare ma garanaysaa waxaan isiri heedhe waa sidaa sheegtay oo nin waxay ninkii waalanba tolkiiba u miyir qaba moogta marka anigu waxaan isiri ninkani waa run waxaan isle anigu ninkani cid male ee waa ciyaal orfanada walaal ciyaal orfanadaba dad baa sheegatade dad baa sheegtaa cid baa sheega weyda haddaba adiga haddii cid ku sheeg adeer wallaahi intaan argeyso qolkaaga kareeyo ayaan maalin kasta laba jooyadooda roodhiya kuusoo dhigaya qurbaan iskaga soo dhigo dadkale nabadgeli
سليدي سنكرنا أنا وهي يبيو كقيست سليدي سنكرتنا صاحب هذا قصة ذا قلص ما عليك استنى لما بعوض وين أوردي إنه كينية من كان عيد ملا سهرة كنا عيد ملا عيد ملا ويا عيد أنت سويس تسألني هذا رو لو حنوا بحال رجع وغير كقيس كينا كيجشين يرادني يوني كسو ولا يهو حنوصنا يا أنا قلق ضبا أنا ك يذكر هذا الجيل إنه يذكر حال مرينا هنا يا لوي لما وين صاحب سو مالد وادد جبع وقف أمرك وقف خلد ما قل خلد كيس أنت قاتورنا يا دتول كي بأمي رقبا أرنها ولا رحال هذا نكرو ولا يويدك خلد ما لكني كان تساعد يعني سئنا نسيت يصير لهين على سو النهار على سو معنى هذا واحد وعد لا ما كلا معنى عد من هوي أنا ساحر وتابع عليه قرر عاد عي قرطين وقف قف سمالي قف سمالي أنا أقول قرطين يعني كون كقد ضيع لكن أنا أقول حنس إني كسوعي يا لورف أنا استجى أنا وحن كل رقم شري هذا سوى مالو دجلة هذا هاي وأي أسحان تمرت ووناكو مرنا كي ويري نم ثير استجى دلعي أي سوى هاللي ويري أنا وقبل دواد ماشي دنا ثير نادر بانو وري نمضى يا ريال سكتها وري لها هي كبق وعروس يا راد نبش سكتير سنس كداي قاق على ساحب قرار بطنا وحيا بقى قار كنت مركب مسكح هذا المقشو جديد سام وقتي أنا جو وحيا بقى قار مسكح جديد سيل هذا النوع وان كبح حاها يقول شو هنا مين مرجع يعني كبح سمي وارون والله كباس تيجي مسكح هذا قادم ما يحيا بقى مركب وحن ليه عدد سومالي دينا كلام قاضنا إلياس إجا سبرعو إلياس عجس برع وحور سهر ما أنت محاكل ده وحبه وفهمي لا ولا لك إلياس صو ما أنت وحاكل ده نكي وان لا أدو تقني أي صور جحران أي ولا أنا كيرف إنك هذا يحضر نورشة لوجت هكيل اللي أيها أنا جوسك فنانين بان هاي فنانين تمو أجرم قف عايا أديك أجا إلياس فنان هذا العيد والله وانكو كحنا قيا ولا إنك صد تير كي جتود ولا لك تاعي أونك بس ورتبه ننظر يدا عطاي وعقلي يجرى الشلة ورد فنان عاي تيلا هسه انا كسكر كلام عليك صاحب غدا مركا انغو وحن كو دريا متقانا ولالتي الياس اسبوعنا وحن ليه ولا لا اله كاسو كلا كام دغو وان شاء الله فنان ما عيدو تد بديس فنان شرف لد بديس قلي ميس عاي ميس لكن انغو وحن ليه متقانا صاحب مر مركا قارا فيمك انت ان كو جيرنا مر بو فكريا وحن اسلي انو ددكان قادانيا اي او كو شوبيا داه عاس وحن اي ميريا لا سو استاغيا هادي واح كلا جرى نيكن دكان سغا ادهيكسانيا سغا وحان كول فانغارينيا سغا مال جلينيا سغا اورنيا داهره ان دايح دلنور شيسو اوغادا عاي كانو حلان صح kaar qeyrka anaga ku niri boqol jeerniyo waxaan kuuri saaxib saaxib waxaan arkay maad kuugu jira martaaniga ninkan daahay qof u diray chaareera oo ay dhalay oo wasaxo oo meesha waxaan kuuri ku jooga khasabe just now meeshan yaan dib ku warkin wala chaareertu buu Soomaali dayxdan rusuuf yahay walu yahay uu yahay horta sheekada qabiil bartay naga dhiga sheekada qabiil ma ta sheekadu qabiil ma marayso waligaa ina qabiil kama nashay kama nashay doono laakiin anagu fan Soomaaliyeed baan ku dagaalamayna magaca fanka Soomaaliyeed baan ku hadlayna ku dagaalamayna inaad aragto gacal ee inta xanuunsanaysay bis inta aan gacantayda ku saarin idu ku iga baxa ha wallahi billahi way khaldeen dayax dal mashruuc u yahayna waa la yaqaanay qabiil kasto Soomaali Soomaali Soomaalida kamidana waa sharaf buu leeyahay laakiin waxa lagu rogmaday misxun qabiil warada qabiilka in la isku yaani gartaa loo sameeyay ee la in la isku cunsuriyo looma sameeyay waarun iyo in misxun loo adeegsado looma sameeyay iyo dahr cala suuna ma kala xiga laakiin waxaan u kala xiga anagu fanaaniin baanahay fanaanka cid kasta naga xiga ka in Yusuf Cabdi maanta ka fanaanka waxaan ku shaqadu ma midaysay ba iga xiga oo nus xaal ognahay dib ognahay sf ognahay maanta taday haysatana birtir anagu hablaabayna qabsanaysa dadan tiisa ka dhiidhii weyno taasan saaxiibeen ahayn fanaaniinta Soomaalida waxaan leeyahay war maanta dayax baad aragtaan tabta loo galay reganimada Soomaal laga dhacay sharafti Soomaal laga dhacay xaaski Soomaal laga dhacay birtoolana taahalidi ka wada toogta dad maanta wax iska qaban weydaan fanaaniintan la hadlayaanu iska celiya dadkayda caayaya
وليبو الدهر علسوني كرنا اسكي عليا وارون اسكي علين كرنا وارون اسكي علين كرنا دهر علسو مكتسا نبيحين كرنا ومدلينا كومين كقصينينا دهر علسو ومحرية وارد عيدنا كان لك ninka waalan markay dayax dalno koolbay soo galgalay ninka waalan markay dayax iyo dalnuurshe iyo hooyadii aabihi ay soo oodanay inay kaga noo soo qabama wax kale waayay nin fudud oo waalan oo fudud baba badirsaday ayaa waqin la badirsaday laakiin ninkan waalan ay xusanaya isaga sakaraadkeeda dhacay qamriga markuu cabbo barbo qof dush ka koraya eede koreya maxaaba cid looga maxaaba dad laga raacsanaya ila ma saax cidna ma oran cid ma oraday xadan mushuuru afkiisa ugu sheegay wuxuu hooyaday bahay markay meelaha ka arkaan social media way ka subxaala la istaanba waa kii waa labi wallaay bilad halkan wali uga heelinayaan ka yaabana ee qabiilka iyo balaayada iyo waxa lagu hoogay ka sheekeynaya waran dayax dal murshe daahir cala soo had iyo habeen bii kale yihiin sax hadal aqli leedihiin ha wafanaanka kale ee muqdisho laga dilo marka abtiyo ku yihiin lahaba tihiin wad maasanta walaalkay xaqana dayliya asaga isbuuca kala dagaalamay dadkayn caayay moog Ilyas madaxdayda walaalkay madaxaga kor Allah ka dhigo. Balaag waa kane. Happy Christmas. Salaam Muhammad salaam. Waa soo qorin. Ma aqde. Ma uski dahir cala soo happy. Ma soo yahay ka soo galay. Happy Christmas ma hay dahir dadka daa cuquba ku dhacday way ku dhacaysa oo waxa afka ku cadeeyay waa cuqube adeer dadka daa. Maxay iman aan ka barayna. Wallahi hadalan qurba joogla kuma barayna birta joogtanta kuma imaato. Ayaan kugu jeenay gelay kala jeenada kugu tagi laabe. Adiga iyo mid kale oo qasiiso. Akhri uska dilay. labadaba jannada ku teglaanu wallahi billah saaxiibey wartay imika waxaan joognaa ma taqaana wallahi waxaan joognaa akhri samaa haa wixii laga xishoon jiro lagu xaragoonayo dadku waxay doonaan ku hadlayaan marka waxaan leeyahay allah wallahi billah tola kuwa daahir cala soo balaayada ka dhigaya kuwa adeegsanaya asaga kaliit haa wallah wuxuu raab baqleyso طاهر دبا عاد غورتي لو بخي مي فوقين موقتي وا ساركين وبخسد دالان جوغني دالان لوغ بخي بورتا دالان جوغني مالنتا الله صاحي ما انت صنحن هاي قود غركي يعني عارون به هذا كايغي ييرسيسو ما كداودي سوغي نكاي راعايا ايون بي عاري ايغي ييرسيسو ماغينا وبا هيرغل ديم فينا دا ان كان طاهر دبا عاد لايرا اه والله ماركا وحان لينهي طاهر يوخي لميدا بي لهي ها عافيو yaciddi waxaan ku dhilay xulka daahir saaxib caafimaad imaka uma baahna waay qof baa la daweyn karaa isaga imka lama daweyn karo cudurka uu kulli xaasidu isaga imka waaba ku cudurka gudbiye weeye ee dhimasho ma nagu ducaynayna wax kale aynu sameyna garanayna wallahi billahi muqulata saaxib taamir wan ka qaaday salaanta walaalkay aad baan salaanta kaaga qaadnaa aniga iyo saaxiibaday Hibaaq Yuusuf Cabdi ee waa ka xumahay Hibaaq uu ka go'ay asxaabtayda horta aad baad u salaamantihiin dhamaantiin anigu mar walba waan idiin sheegay Soomaali Maxamedey walaalayaal qofka xun inaga qabta qofka xun garankeenu inaga duminaya dadkeena wanaagsan buu inaga sareynaya maxayday wax walba uu inagu sameeyay qofka xun inaa iska qabana wallahi waxay ka fiican tahay ma jirto Hibaaq bulis saaxib isku day inaad soo noqoto waan ku sugayaa maxamed muxuu yiri maxamed dab casarka war walaal aanu ma baaqan dab casarka la sheegayo وقف با ما بحل با ما اي با ما بصد با ما ورا با ما تشير با واح آن قلي ايا واح آن او كلا قادو ما بقرنا يبا الياس ايقا سبرعو
وانكو سوى قبان لا ولا لما كو جرتان